هاني مؤمن محمد ويا هاني مؤمن حاجه كو دلتي حاجه سو كو سو بربارت انا وحان كو دشه دغمد حمروينه وحان كو سو بربار حافظ لوصوص ويا غورما اد سويدن مركا او هاد هتن جوجتو 2019 كي 2019 يعني 2019 كي صح معناه انه ترى حالك جوجتا 13 سنه صح way hay haniyay horey guurma u soo martay wax aruurna ma leedah may wax aruurna ma leeyo guurna ma soo maray markii laga reebo kan hadda Kamal Abdul Yadiga ha way hay baraha bulshada sidaad la socotid waxa qabsaday arima adigu kula xiriira oo la leeyahay gabadhan horey ayay ilmo u soo dhashay nin ayaana haatan qabo 8 aruur ayay soo dhashay 5 ayay haysata guurki ay guursatay Kamal waa baatil arimahaas adigu ma aragtay markii hore si fiican aan horta u arkay arimahaas inta badan inaan ka hadlana ma reebin horta hore uga hadlay marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan hadana warbixintan aan bixiyo maadaama adi ila soo xiriirtay familkayga qaarna ay dhahayaan arintan ka har anaga ku jirna saas daraadeed marka saaida u maqla arin inta zaid idib tan wayahay way hay marka way Cabdisalaan maninkaaga oo 8 aruur aad u dhashay laakiin 5 haatan ay joogan ma sa taqaan Cabdisalaan khofku yahay horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan laakiin waa aqaan Cabdisalaan waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii wadanka Sweden keenay ciyaalkaas asaga uu dhalayna ana u keenay lano waa ogtahay qofka leenka waa la isdhaafsadaa marka maadaama asaga oo ilmo haystay anigana online u baahnaa ilmaha aniga soo waday markaas aniga wali markaas zaaid u yar marka ilmihi iyo aniga isku sidii aan u nimid wadanka Sweden wayahay marka Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen wax badan ma wada joogin asagana kulay guri u deganaa anigana guri aan deganaa inta badan marka waan saas laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yani walaaltinimo anaga dhaxeeyo oo ilmaha caawiso intaas oo dhan aniga waa ahaa way hadii aad ahayd qof walaal aad u ahayd ilmahana aad caawin jirtay isagana uu yiri waa xaaskayga 8 aruur ay dhashay Soomaaliya ayaan ku qabay sidee loo xalinaya marka farqiga gaabka ee labadiin idin dhaxeeyay horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aad u wareeriyay anigaan hani ay haysato xataa ku wareeray marka waxa noqonaysaa inaan taas ku xalino kulli anaga wadan sharci lahaa joognaa wadankaas waa inaan asagana uu dacwo tago anigana aan dacwo tago horta hooyo ilmaheeda ingiriis inay jirto uma maleynaayo anigana Kamal waa u sheegi lahaa haddii aan ilmaha dhalaalihi lahaa ama uu igu qaadan lahaa ama uu iga tagi lahaa marka Kamal lama aha nin lacag badan oo aniga aan lacag u xilanaayo maanta oo aan isdhahayo qofkaan is tujaanisa kugu dhaafaayo marka ma u malaynaayo inaan saas sameynaayo qof nin qabana ilama ahan Kamal iyo aniga muddo isukaansanayna u malaynaa inta isukaansanaynana habeen walba isla hadli jirnay asagaba wuu ogyahay hadduu hal mar xataa uu arkay nin ama ilmo waayahay laakiin wuxuu yiri sanadkii ugu dambeeyay Cabdisalaan waxay la soo baxday wiji cusub oo xaafada badanaa maba jooginba marka taa ma la dhigi karaa sanadkii aad shukaansanaysay Kamal wuxuu ahaa sanadkii aad guriga ka maqnay wallahi taas lama dhigi karo aniga qof shaqeeya ahay oo la og yahay maalin walba shaqeeya oo hal maalinna aan guriga joogin bulshada oo dhan ay ogtahay marka taas waxaan dhigi karaa waa been Kamal ka horna aniga sidii aan hore u sheegayo wiilala isukaansan jirnay Kamal ka hor dada iqaanay aniga kale qof Instagram wax badan ku jirtaa ahay maadaama ciwaanadeedii la jabsaday marka saasi ad life aan gali jiray tartamaan ka qayb gali jiray tartan aqooneed oo kale taa qof si fiican loo yaqaanaa qof gabanaysa ma ahayn wayay haniye ma waxaad leedahay gabadhii Najma ahayd oo aan codkeeda dhageystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin saas way Najmo hadii aniga qofka ciwaankayga hadda jabiyay Instagramka jabsaday horta aniga iyo Najmo dad waxaan ahayn meel iskula nool marka qofka Instagramkayga jabiyay oo emailkayga jabiyay horta waa Najmo ma u maleynayo cunug inuu jiro hooyadiis emailkiisa jabinaayo rabana inuu ceebeysto xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa run ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa
ما أملينا إنه صاص إعادين لها وياي نجمو وحد هذا يوحان هن ضد مال وذا جوج بل إيش شرح محد ولا جدا أنا جاي النجم اسكمال أنت قرين يعني أنا ضد كل الشاكين كرم هين النجم واقف وين أنا جانا قف وين هاي ما دام أنا جا عن مركي هرتبة إسلا جوجني ضد إسلا يمد أنا هاي حتى ضد وحوك على بحسين هين هين ساس دراد لكن أنت إن إيميل كي قصص بجابه وياي محاسة بجاب سطعيدا واقرتي محاسة ومركة إن عبد سلام يو عرورتي سا دمانتو انت مال اي صوفر يستان يرادان هني واحاسكي هني واهوية دي دمتو كله ينمحيطة والله ما فهمي كرورت عرور تورتو عرور في عن لكن اني قل حانقبا انو ابوهد بدلي ادو موحرير ايا كالان دحي واحد شاكتي انو يهي قفكي كسو وضي مركو كسو وضي كدي محرير با كالان دحي عبد سلام ماي حرير إيجا ما لحينين لكن حالة ضغط نبوة حيتمد مركي حتى مهركي مركو جري حتى قفك أبوه الرئي أو صورك مهرك إيجا قاضة وحوها صورك قاض مهرك قاض عركتي أو كمال ماشي سؤوسو صارتي أو إيه حيرين يومالك مهرك بارك حتى لقصو لجيي أنا قفك إيجا قاضة وحوها نجمو أرنكا أو موبيلك إيجا قاضة يا مركز نجمة أياد وذي جوكتين سويدن أديكو جوكتا أي سوير كاس كاها أنيقا نجمة ما أنا إري أنا كدل بضي إني سوور كاسيكا قادمة داما سوور مهركا وباهانا حي واقرت مركا واحد جرى وراكا لأو شيغي إن مهركي كدعي أفقوي وذاتكي أديكو كومتالي وعاد شيكتين إنو آباها أها إنو سن آباها أها إنو أمال أول أها بل أرينكا محاد كلايدا horta arinta sorta waa qalad inay saas yiraahdaan horta aabahay ma aheyn warun laakiin wuxuu ahaa qof aniga isoo korsaday oo ilaa yaraantaydi ila socday marka arinta aabahay iyo anigana aaday meesha la iiga faa'iideysta horta waa meeshaas oo yaani mar walba la iigu hanjari jiray marka arinta aniga iyo aabahayna waa arin si kareed oo ma rabo inaan hadda social media ka keeno hadii aan sheekadaas ka sheekeyno waxay noqonaysaa mowduuc cusub بل هني إلهي بان كوكو دارشي وحالا ليا هاي أرن كان بخول كيبا ساقاشن إي ساقال واسح أدقونا واد دفريسا محاد إسلاذ هاي أرن كان عدينتيس والا كيني كرا مركي لغا صوتاق محكمة دا آتري ودن شرعي لأي انجوغا سو هويدا إي آباها مجوغان و أرن كان عدين كرا ها والد كي هدا نعاوة قدام بيسي والدين تقارو حي أقولاني إنك استو أيجا كاميرا أي جعلان مركب سيد أبو نقصيها بدن أيجا نويك صار هذي دوانا ما دام أريد أن يلقوه هذا كبدتي أني تن أنكو كل صان هذا تعصواي ويا هني يحلي هذا لا تحد يقول هذا ليس كوا هري أت هو هذا الشيء هي كوا كلا صور جلا إن الدب هو هاللي دانتو لما أنت أدو حكاك أنا واتسحرنتها وحقص غري كمال أيال اللي ما حد جرار ما arinta sorta ma umaleenahay aniga iyo kamaal intaanan ismeelsan goor horta dad isla jooga ma aheyn dad kale ma qanaahay marka ma umaleenahay kamaal wajiga uu ugu saxra way uu ii saxra aniga kamaal meeqa gabdhooda iga qurux badan aa joogta meeqa qofooda aniga iga lacag badan aa joogta yacni oo maanta aniga waxba ma haysto qof calooshiis u shaqaysta ahaan ahay maanta wax gooni oo meel ii yaala ma lahan meeqa joogta oo america iyo canada ii joogta oo lacag intay haystaan aan la cadadi karin oo maanta heli karo oo qof social media ku jira uu yahay oo aan u malaynayn inuu naag marna weynahay waay ugu saxraan cabdisalaan waxa hadaladiis ka mid ah inuu cadeymo badan keeni karo dadka hadaladaas waxay u turjunteen in uu soo wado xilliyadii aad wada joogteen muuqaallo sawiro idinkoo isla jooga caruurta adoo korinay iyo waxyaabo lamid bal haddii arrimahaasi ay dhacdo muuqaalladaasi sawiradaasi la keeno ما عدين إسا إن ورك عاد شيغيس وبين يهي عبدالسلان وكاسحية نهارت صحابة تاسميد أقالا هارت صورة أنيقا إي عيالك عا إسلا قلقلني أو كلا قوقوني إواليهلا لكن ما نجرتا أمالينا أنيقا إي عبدالسلان صور هارت أدون هار مرا جوغنا ميداد كلاناك صوماليا مجوغن سيد سندا بدن أحد أنكو شيغو أكتحي aniga iyo ninka iyo naagtiisana waa ogtahay adiga iyo adnaba hadda sawir isla gashaan si walba dadka u kala dheeraado qof ninka iyo naagta isqabo uun inay sawir isla galaan ayaga u gooni ah marka taas ma u maleynayo in ay jirto haniyey 25 sano ayuu cabdisalaan yiri waan wada nooleen oo waan isqabnay marka 25 ka sano uu sheegay ma waxaad leedahay waxba kama jiro oo 5 ilaa 2 ilaa inta in la eegay istaqaaniin markii hore cabdisalaan horta
arinta sarta waxa uga jawaab horta Cabdisalaam anaga horta caqabad inuu nagu noqdo horta kamaal uu ku jiriba kamaal uu qoraal u soo qoray wuxuu ku dhahay aniga hani ma rabo danna kama lihi laakiin waxaan tusayaa in aan nolosha ku cadaabo oo ayada aniga xataa waxay igu yiri markaan dhahay arintan walaalo maan naga daysid maxay taha waxaan aawadid maxaa caddaynaho haysataa wuxuu dhahay arintan wax kale kama lihi laakiin waxaan ku tusayaa inaad social media dambo aadan waxba soo dhigin marka arin hanjabaad ah waalidkiio loo hanjabay oo yani kamaal reerkiisii oo loo hanjabay aniga reerkaygii loo hanjabay waa ogtahay dadkeenana dad aad masaakiina u waaye dhibkaas inay galaan diyaar ma u ahan marka waxa waaye annaga dhana mushkilada badan nala geliyeen maadaama intaas aan laga soo hadlaynin haddaa arkaysid familiyada waxaa iska haysata caaqabaada haysata oo asaga dhankiisa ka imaatay marka waxaa dhihi karaa qofkan qof bini aadan oo annaga noola soo diray waaye ma dhihi kara xataa waa shaydaan xataa ma dhihi karo wax asagaaba annaga nagula soo sixiray nolosheena asaga lagu sixiray waayo marka uu ku leeyahay waxaan kugu cadaabayaa nolosha social media dambe inaadan soo galin ayaan ku tusinayaa maxaa keenay hanjawaadaas wuxuu wallaahi ma ani xataa waxay igu yiri waxaad samaysaa haddaad rabtid arrintaada hoos hoos u hayso haye laakiin social media bataatanba naga ilaali marka aniga waxaan u fahmay waxaan dhahay keenistii aad i keentay maa weli caqabad ah wuxuu dhahay keenistii aan ku keenay aniga waktiyaa iga kaa galay okay haddaa wakti aniga asaga marka maadaama aniga oo asaga i keenay waxa uu rabay inaan qof asagana u keeno caqabadda horta ugu weyn meeshaasay ka timid marka aniganalaakiin hani saddex iyo toban sano xilliga aad sheegtay inuu meesha ku geeyay saddex iyo toban sano ayaa kasoo wareegtay haddii dee xiriir uu u baahnaa intaas ayuu kula samayn karay maxay tahay sababta hadda uu leeyay xiriir maba jirtaba xiriir maba jiraba xiriir maba ka hadlaayaba xiriir ma ahan waa waddankii waa inaa qof iiga soo dacwootid oo xoog ah waayahay Cabdisalaam waxa uu yiri waxaan wada hadalnay waalidiinteeda waalidiinteeda iyo waalidiinteena oo wada jirana mar dhow ayay soo hadli doonaan hooyada iyo aabaha hadday soo hadlaan oo ay yiraahdaan hani waa sax caruurtaasay leedahay Cabdisalaam ayaana qabay maxaad ku jawaabaysaa haniyey wallaahi ilama ahan taas hadday dhacdana kolley wax dhici karaba ilama ahan inay inta hooyada iyo aabahay soo fariistaan meeshaan ay Cabdisalaamka aad aragto horta Cabdisalaam horta hadduu damiir leeya maanta maba soo fariisteenba oo hadda naagtiisiina aan ahay ama xataa naagtiisi iskaba daaybee naag un furay xataa qofka bini aadanka ma ceebeynaayo laakiin Cabdisalaam hadda ceebta aniga uu ii geystay waxaa waaye xataa ani waxaan ku sigtay aqoontiisii hore oon xataa hadda runtan kuu sheega waa aqaanaan ku dhahay soo maa waa aqaanaa xataa inaan dhaho xataa Cabdisalaam ma istaahilo waayahay lano waa aragtay waxa baraha bulshada maanta yaala fadeexada aniga la ii geystay yacni taas marmaraab waxaas yihahdaa noloshaada dhanba inaad noolaatid maba kuu ahaynba waayahay haniyey bal waxaa jirta in baraha bulshada ay isla dhex marayaan waxyaaba aada u fara badan waxa dadka ugu hadal jilicsan waxa ay leeyihiin warhaani inta ay soo fariisato may tiraahdo ninkaas waan isqabnay caruurtaasina waan dhalay waana kala tagnay haddana waxaan isqabnaa Kamaal Cabdul bal saas kuma wanaagsaneynoo haddii ayba wax jiraan inaad sidaa u cadayso haniye aad ay u wanaagsaneyd aboowe haddii aniga ay jiraanna waxba ma qariyaan qof dhib raba maa jira horta maanta Kamaal aniga wax oo ii haayo ma jirta soo maaha ama waa ku kala tagaynaa ama waa iskula joogaynaa qof dhib inuu kusii jiro raba horta asaga inuu dunida jira ma u malaynaay anigana ma waalu waa fiyoobahay qofkaas meel walba joogta ahay hadda turkiyan ka imaaday waddan kaleeta hadda jooga oo weli sweden ma tegin laakiin waa tagayaa baritoole meelaan transit kusii ahay marka waa kaasaha walaalkee haniyey waxaa la yiri gabadheeda gabadheeda ugu yar ayaa wacday wayna ka qabatay telefoonko way la hadashay bal goorma kugu dambeeyey gabadhaada yar inaad la hadasho wallaahi aboo horta taas waa been horta aniga telefoon maba haysaninba lianoo telefoonkaygu wuu iga dhumay dadkoo dhanna way ogyihiin telefoonkan hadda aan haysto hadda adiga aan kaala hadlaayo asaga dhanba hadda dhan waan soo iibsaday waan gartay cid maanta numberkayga haysa oo dhihi karta haniyaan numberkeeda haynay oo yacni kamaal ahayn wallaahi ma jirta iyo familkayga hadda aan ishelhelnay maahani cid kaleeta u haysa mala aniga telefoon ma haysanin marka goorma kugu dambeeyey gabadhaada yar gabadhayda yar yaa waay
waan gartay su'aasha kale aan u gudbo haniyey bal waxaa jira warar kale oo lasla dhexmarayo dadka qaarkii ay leeyihiin gabadhaan marbay xanuunsatay oo cudurada dhimirka ku dhacay ma jirta arrinkaas may anigu weligay ma xanuunsan anigaaba dhakhtar ka shaqeeyaba oo yani oo isbitaal ka shaqeeya weligayna cudurka iguma dhicin ilaahayna hadda cudur iima keen wixii cudur hadda ila raadinayana ayagu haayaa umaleynaya waa yahay qaybihii ugu dambeeyey daawadayaal barnaamijka aan isla soo gaarnay su'aalahan dhan aan weydiinayo waxay uga dhigan yihiin bulshada in lagu ogaado arrimaha dhabta jiro wixii qarsoon ilaahay baa naga og laakiin waxaan mar walba xukmineynaa qofka waxa uu afkiisa ka yiraahdo bal markaan aan usii daadego cabdisalaan shan caruur ayuu qabay najma ayaa ugu weyneyd najmana waxaa tiri waa gabadhii jabsatay instagramkeyga say suuragal ku noqonaysaa gabar iyo aabaheed inay ku soo heshiiyaan in qof kale ay bahdilaan ama ay warar been abuurka baahiyaan haniyey wallaahi walaalkay aniga bidda aan la yaabo horta markii hore horta waa aamini waaye ilaa aan arko qofka jabsaday waxaad dareemaysaa maxaa ay tahay emailkaygii waxaa laga bedelay isla markii passwordkii laga bedelay iyo telefon numberkii uu ku xirnaa marka horaaba qofkii telefon numberkii lagu isla markii meesha la geliyay iyo emailka kale inta u dambeysa iyo inta u horeysa horta waa arkay inta dambeba dhibca inta dhexeba dhibcaha galaano qofkii og inuu wax laga jabsaday intaasuu ku arkara marka magaceeda iyo maxaa ayta lumberkeeda meeshaasaan ku arkay oo haddii hadda loo baahan yahay xataa screenshot inaan kasoo qaada eed haddaa ogahay in oo maanta la iga qaadayo wareysi laakiin taas ma ogeyn waayahay horta cabdisalaan iyo adigu ma qaraabaa tihiin oo isu dhow isku qabiil xataa ma nahiin waayahay markii hore uu ku keenayay sweden siday ku suuragashay inaad ishaleeshaan yaase isku keen xiriiriyey waxaa isku keen xiriirisay gabar aniga walaashay ah oo qaraabo ahayn oo aan kenya isla joogno oo ayada aan la noolaa markaas meeshaasna ani iskool aan ka dhigi jiray ani marka xilligaas waa yaraa marka gabadhaasaa marka maadaama gabadhii ilmaha keeni rabtay gabara asaga ilmaha u keeni rabtay waxay ku yimaada leenka gabadhii ilmaha u keeni rabtay aad dabcan uur yeelatay waan gartay marka waa ogtahay dacwadii gadaalay u dhacaysaa xilligaasna ma jirin dhiigga hadda layska qaado marka sidii asagana uu muxtaad u ahaa qof ilmaha usoo wado sidii aana kusoo waday ciyaalkii haniyey adduunkan waa waqti iska gaaban qof walbana meesha loo soo jiro ma ogo iyo xilliga uu dhimanayo ma lillaahi ayaad iila hadlaysaa oo waxaan aad ii sheegaysoo dhan waa wuxuu ilaahay kula og yahay oo saxan soo sax maa sax waa lillaahi ma jiro wax sixir iyo waxyaabo kale lagugu adeegsaday oo hadalkan kaa keenayo maya walaalkay aniga qof iyoodaan ahay maskaxdaydu way joogtaa yacni wax dhib ahonqabo ma lahan hadda cid ani isixraysana male horaan kuugu sheego wax sixir la dhaho horta ma jiraan labada qofood oo israacaysana isma sixraan ayagaa dooqooda isku raacaan saasaan umaleyha ma fahanta waayahay ugu dambeyn haniyey suuragal ma noqon kartaa in aad nala xiriiriso aabbaha iyo hooyada si dadka xaqiiqda og waa iyaga oo adigu ku bixin kara guurkaaga iyo noloshaadana og si aan wax ugu weydiino xilliyada soo socda suuragal ma noqonaysaa bulshadana ma u cadaynaysaa saxiixa waa u cadaynaa leanno maantaba ayagaa hadda isku noqonaayo oo arrinta inta badan waxay yidhaahdeen caawa waxaa ku dhammaynaynaa si hoose inaysan mar dambe social media imaanin ayagu waa dad waalida waa og tahay ayagaba zaa'iday u dhibtay arrintan marka ayaga maantayba suurto gashay inay hadlaan marka hadda kolley dhinaca cabdisalaan ay ku wajahan yihiin marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana way soo hadli doonaan kolley ay dhaheen annaga aana rabin inaan codod iyo wax meel soo dhigno kolley aan soo gudbinaabo qoraallo iyo wax laakiin arrinta waxaan isku dayi doonaa adigana ha ka hadlin kamaalna yuu ka hadlin horta kamaal saasuuba bannaanka uga yahayba arrinta arrin kamaal hadda u taalo ma ahan bulshada waxaa u sheegayaa kamaal inuusan arrintaas wax saan ah uusan kulahayn anigana iqasbin cabdisalaan iyo kamaalna shaqo isku lahayn arrinta hadda waxayna dhex taal waa aniga iyo cabdisalaan kamaal bannaanka u ka yahay wax shaqa oo meeshaas uga bannaan ma laha waayahay hadalkayga laba su-aal unbaa raacsanahay waana soo gabagabaynayaa barnaamijka waxaa jirtay wiil yar oo uu cabdisalaan dhalay oo muuqaal laga duubay cabdisalaanna wuxuu ku eedeeyey muuqaalkan inaad adigu ka duubtay oo cunuga waxyaabihii uu yirina aa adigu ku khasabtay inuu dhaho qisadaasi maxaad kala socotaa
horta aniga cunuga kuma qasbin oo ma dhihin ilaaba videoga duub, laakiin videogaas wuu jiraa, waa sax, waa video aniga aan u qabsaday cadayn. Adaa ka duubay? Cunuga yarkaas ma ha ha cunuga yarka anaa ka duubay. Marka cunugu wuxuu cadaynayaa in adigu hooyadiis aadan ahayn? Waayahay marka dhanka caruurta yaryar meesha aad mari lahayd soo kama wanaagsaneyn inaad marto gabdhaha dhexdhexaadka iyo wiilasha dhexdhexaadka oo la dhihi karo caqligu maya. Cunugaas xataa cunug saa'id u yar ma ahayn, laakiin aniga isma lahayn markaas. Ilaa hadda aniga diyaar uma ihi cunugaas yarka in wixiisa la keeno social mediaha, laakiin waa inaan arrinka inaan runta ka hadlo. Cunugaas anaa ka duubay horta waa run, kadibaana go'aansaday inay wixii inay qalad yihiin, laakiin cunugaas marnaba waxa aan ka duuba daraadood uma imaan doono social media, sidii aan isku difaaci karo iyo sidii aniga cadayn aan u keeni karo. Inta cadayn aan diyaarsanayo intaasaaba igu filan. Waya su-aasha ugu dambeyso, waan qaadanay oo waanba kaa aaminay Cabdisalaam been uu sheegayaa, caruurtiisa been ayay sheegayaan, bal youtuberada kula jooga Sweden oo yiri hani waan naqaanaa iyo Cabdisalaam waan isku naqaanaa wuxuu ahaan jiray, waan isku naqaanaa, waa dad isqaba ay ahaan jireen, ayaguna ma waxaan leenaa been ayay sheegayaan, waa dad waaweyn oo muslimiina ilaahayna ku xiran. Wallaahi aboo, horta dadkaas haddaba ani waxaan u arkaa horta dadka xanaaqa ugu weyn markii hore dhaliyo sheekada Cabdisalaam ma olin markii hore ayaga hadalka soo gudbiyey. Dadkaas horta waxaan dhihi karaa waa dad kamaal ataagaya oo dad ani dhinacayga ka socda ma ahan. Marka sheekadii kamaal ay ku ataagayaan sidii youtubenimo inay kamaal u raadsadaan ahayd, ma ahayn inay aniga iin ii raadiyaan. Waayahay shakiga ugu weyn ayaan yaanan ka tagine, haniyay aabaha oo Soomaaliya jooga sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo? Aabahay horta xilliga Soomaaliya ma uu joogin, hadduu joogo isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaletan waa aabahay geesantaas iyo sakaaluun waa aabihii aniga isoo koriyo, qofna waa aabihii sida aniga runta ii dhalay. Haniyay ha kusoo koriya amiyuu kusoo koranin kuma bixin karo diiniyan, soo sax maa? Wuu ibixin karaa markii walaayada isaga la saaro. Waxaad leedahay aabba ayaa walaayada isaga soo saartay? Laakiin waraysi muuqaal yar oo Kamaal Cabdul Aabihiis uu baahiyey waxaa lagu cadeeyey in qofkaasi aad adigu ka dhigatay aabbo uusan jirin, qof ka dambeeyey oo aad tiri aabbahay kana wuu koriyey kaasna wuu i dhalay, bal sharaxaad maya maya. Ha, si fiican aan kaaga siina. Horta videogaas uu Kamaal Aabihiis duuba, horta video wuxuu ahaa oo si u qaldan oo yani oo qasab iyo waxaas ay ku jiraan. Adeegna markii uu taas ka hadlayay si aadama uusan u hubsanin, videogaas video saas ku baxuu ahaa. Ilaa haddana familka shalaaya ka haysta. Marka videogaasna waa video Cabdisalaam loo diray isagaana soo bandhigay. Arrimaha ugu daran oo inaan soo bandhiga rabo waxay tahay Cabdisalaam wuxuu inkiray videoyadaas in uu asaga iyo gabadhiisa ay soo geliyeen Instagramkaygii la jabsaday. Marka yaa soo gelin karaad isleedahay? Asaga waxay dhahay annaga ma ogin, Kamaal jabsaday xataa ma ogin, Kamaal videogaas ma haynin, Kamaalna looma soo dirin, anigana la iima soo dirin. Qofka loo diray oo lagu qancinayo wuxuu ahaa Cabdisalaam. Adigaba adi hadda iska soo qaad saxaaf ah, haddii lagu yiraahdo wiilkaada adiga aad dhashay gabadha uu guursaday anigaa qaba oo markii kuugu horeysa ay tahay ee wiilkaada aa farxad ku guurisay oo waxba aadan ka ogeyn, maxaad isdhihi lahayd? Ilmo yaryarna inta meel lagu soo fariisiyey video lagaaga duuba lagu soo diray, maxaad dhihi lahayd? Inaad raalligelin ka bixisaa markaas mudantaa soo maaha intii aad wax ka ogaanaysid. Waa gartay marka adeer taasuu ula jeeday in uu raalligelin ka bixiyo ma ahayne, wiilkaaga ceebay asagana kama ahayn. Marka Cabdisalaamna hadduusa dhibqan wixii codad asaga laga duubay cidna meel wixii codad asaga uu soo diray Cabdisalaam ilaa hadda qof meel soo ma dhigin, waa la wada hayaa. Marka asaga qofka soo dhigay waa asaga, haddaatana wuu dafiray. Marka bini-aadanku way fahmi karaan, codadkaas annaga ma haynay. Waayahay haniyay, waxaan u fahmay hadalkaaga. Muuqaalada waxaa loo diray Cabdisalaam, waxaana lasoo dhigay Instagramkaagii la jabsaday, adiguna ma haynin, macnaha yaa kaloo soo dhigi kara? Miyaad ula jeeda hadalkaaga? Yaa kaloo soo dhigi karaa? Kamaalna wuu baafiyey inaan Instagramkaas inaanan aniga haynin oo Instagramkaas la jabsaday oo Instagramkiisu ku qoray intii la xiriirtay. Isla meeshaas haddana Instagramkayga naftirkiisa aa najma cod kasoo duubtay oo Kamaal ay usoo duubtay. Marka Instagramkaas yaa jabsan kara way caddahay warkaas. Waa gartay.
داوودayaal kullay su'aali ugu mudnaa in la weydiiyo hani waan wada weydiyay waxana jirta in arrinkan qasan dhan uu qaladkiisa qaadan doono hal qofood ama hani ahaato ama Cabdisalaan ahaado ama Kamaal Cabdulla ahaado hal qof ba qaadan doono qaladkiisa oo noqonaya qofka beenta sheegay ee arrinkan murdadka qasay ilaahay inuu soo saari doona sababtoo ah Allah soo saaray ma jecelo sida su'aalahan u weydiiyay ijoobii ay ka bixisayna waad aragteen daawadayaal xilliyada soo socda waxaan soo qaban doonaa Kamaal iyo ballanqaadka ay hani noo sameysay oo ah hani hooyadeed iyo aabbaheed inay keento insha Allah ugu dambeyn maxaad jeceshahay hani inaad ku soo gabagabeysay barnaamijka ama fariin aad halkan dadka ku daawanaya ugu farto horta dadkay daawanaya horta waxa meeshaan ugu faraya horta baraha bulshada horta wax weyna ka tagna anigana zaaid ii dhibay ani ahaan zaaid ii dhibay hadda maanta ilaa xal ilaa maanta ma aanan seexan wallahi waa soo jeeda kaniini inaan cuno inaan cuntana iska baday taas warkeeda marka qof baraha bulshada saas loogu haysto oo gardarro loogu haysto oo haddana gabar ah oo ani naftirkayga hadda xoogaa waa xanuunsanahay inta dadka sameynayaan qof u adkaysan karta ma ihi marka bliis waxaan dhihi lahaa dadkan youtuberada dadkan kaleeto oo yacni oo hadalka iska soo qorqoraya wax walba isoo qoraya naagtan san way naagtan san way hadaladas aniga saa'ida ii dhibeen qofkaasna aniga ma ihi marka ilaahay inuu soo bixiyo aniga naftirkayga ilaahan ka baryaayaa wixii xaq ah inuu dadka ilaahay tuso uuna soo saaro qofka dhibka wada waayahay waa maasan tahay daawadayaal guddaaninta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa waxa barnaamijkan ku wareysanayay hani oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhaynteeda qabsatay isqabqabsi aad u xoogan uu ka jiray bal wixii fikir tala iyo tusaalaha qaybta commentska noogu reeba insha allah waan heleli doonaa wareysiyo kale ama hani ama Kamaal Cabdul iyo shakhsiyaadka aad jeceshiin hani aad ayaad u maasantahay walaashay adaan badan walaalkay